أحمد محمد علي waa muwaadin Soomaali Sweden oo Muqdisho looga reebay diyaarad uu raaci lahaa ayaa dawladda ka dalbaday in baasaboorkiisa dib loogu soo celiyo wuxuuna mas'uuliyiinta sarsare ee dawladda ugu baaqay in dhibaatada taala garoonka diyaaradaha ee aadan Cabdulla Cismaan aad cadde wax laga qabto wuxuuna sidoo kale dalbaday in magdhow laga sii tigidhada diyaaradaha iyo qarashaadkii uga baxay deganaashiisa hoteelada magaciigu waa Ahmed oo ku magac dheer kalaay ama ninkii ahaa madaxa tafatiraha website-ka Daniele muddo ku soo jiray saxaafadda waxa dib xoog leh saddex usbuuc ka hor arigoo u dhoofay dalka Uganda ee ka doolay airport Muqdisho ayaa waxa ay qabsaday gabar la dhahayo fahmo oo nabad sugudaha jirtay ee hadda lagu soo wareejiyay immigration-ka ayaa waxay tiri macnaha dambi ay leedahay niyahow tigidkaadii ayaa qof kale oo fujiri ahaan oo isticmaalaya marka tigidkaadi ayaa qof kale loogu jiray magacaada magac kale uu ku wataa wasaa waara aragtaa walaanta dambi baarista dalka oo hay'adda ugu sarreysa ee wax baarta ayay warqadi ka soo baxday ilaa ay hadda taliyaha koofi way gaartay wax uu ka qabto male war aniga warqad sharci aan wataa ninkii wax dambi waa lagu waayay wax dambi male si sharci ayuu wixiisa u leeyahay ayadoo la amrayo laanta dambi baarista amrayso ay leedahay waa in aad wareejiyaad ninka dokumentigiisa aad siisaa Ahmed Maxamed waa inaad dokumentigiisa aad siisaa oo sharci ah si oo muwaadinkaas aad u dhimin marka hay'adaha dawladdu haddana macnaha wada shaqeyn ka dhaxeynin se bulshadu macnaha wax loogu qabanaya lama sharcigu ma wuxuu qabtaa qofka kaliya oo dhibana ah sharcigu wuxuu qabtaa qof kasta la leejay waa la bartu theory talyaaniga sharcigu waa mid loo wada sameeya ayaa laanta dambaarista dacwadeena la geeyay dacwadeedu waa soo afjarantay inaan wax cadeyn lahayn baasaboorka haysto waa baasaboor Swedish ah oo dawladda Sweden ka soo baxay 2018 ka soo baxay oo sharci ah ayay haysataa ma fahantay sharciga ugu dacweysana waxay ahayd forgery baasaboorkaygu forgery maaha tigidkayga forgery maaha ma cayn ma af laga hadeen marka ma gara kara micnaha dee wax la qaada kara male aniga sharci baan ku dhashay sharci baan ku noolahay qof aan ka yeelayo sharci darro inay micnaha dambi igu yeeshana ma jirto waana isdifaacay waana ka guuleystay xaq waxaan ugu leeyahay sharci hadduu jiro xaq waxaan ugu leeyahay diyaaradda iga reebtay tigidkeedii inta maalin aan joogo hoteelkan seexanay wixii qarash ugu baxay ayaa hay'adda socdaalka aan ku leeyahay sida sharci madaxda waxaan aan marka hore aan micnaha baaq u diraya madaxweynaha ra'iis wasaaraha wasiirka amniga oo taliyaha nabad sugidda ee kumeelgaarka fahad afartaas nin ayaa hay'adahaas shaqo ku leh madaxweynaha waxaan ka codsanayaa mudane madaxweyne waxaad meesha ku soo qorteen nabad iyo nolol nabaddu micnaha waad aragnaa micnaha say tahay ilaahay ummadda nabad ha u keeno noloshuna waad aragtaa ummaddu si loo dhibaayo waxaan idinka codsanayaa madaxweyne inaad mar dalbatid kaamirada immigration airport-ka marka laga baxayo marka laga soo degayo inaad kaamiradaas soo qaadid aad daawatid si bulshada dhibka loogu hayo aad aragtid marka annaga waxaan ku leenahay mudane madaxweyne ra'iis wasaare wasiirka amniga taliyaha nabad sugidda kumeelgaarka waxaan ka codsanaynaa inay arrintan soo farageliyaan hay'addii dambeed ee dambi baarista warqad ay soo saartay hadduuna immigration-ka aqoonsanayn hay'adaha kale se wada shaqeyn karaan sidaan la socono immigration-ka waxay ay micnaha ay dhib u geysteen qaramada midoobay ay dhib u geysteen oo aad aragteen dacwadii wasaaradda arrimaha dibadda waxay dacwo ay micnaha dhib u geysteen safiirka dhamaayo dalka India ayay waxay isku dayeen inay fiisadiisa kansalgareeyaan marka anigu waxaan dawladda u sheegayaa dadka hay'adahaas oo kale waa hay'adaha muhiimka u ah Axmed Sheekh Cali kale ayaa heesa warqad ka soo baxday taliska ciidanka booliska qaybta baarista dambiyada CID kuna taariikhsan 19/3/2019 waxayna u qoray sidaan ku socota hay'adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya iyo xafiiska xeeraalaha guud ee qaranka ujeedda xareen arkiif iyo gal dacwadeed sida uu qabo qodobka 7/7/2021 waxaana la xiray gal dacwadeedka loo haysa la tuhunsanayaasha kale kow Mustafa Sheekh Aadan Sheekh Cumar ina Jawaahir Maxamed 40 sano jir ah ku dhashay xamar degan warta nabada Axmed Maxamed Cali ina Faadimo Maxamed Sheekh 54 jir ah ku dhashay Beledul Amiin degan Sweden markii aan sameeyna baaris dheeraad una weyna cadeymo ku filan si loogu dhaqaajiyo kiiska waxaa la xiray gal dacwadeedka waafaqsan qodobka 7/7/2021 hay'adda socdaalka ejensiyadaha Soomaaliya waxaa laga in labadaas muwaadin ku wareejiso baasaboorradooda maadaama aan weyne cadeymo aan maxkamadda ku horgeyno warqadda waxaa ku saxiixinaya Cumar Cabdi Cilmi Cumar Bile Muuse Maxamuud Ciiso Bulsha TV
مقدشو.